السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. meel kastoo iga daawanaysa waan salaamay. waxaan rabaa muuqaalkan inaan kula wadaago ilaa iyo 3 wadan oo aan isleeyahay qoysaska doonayo in ay caruurtooda waxbarasho u raadiyaan, caruurtooda ku soo koriyaan. saddexdaas wadan oo aan isleeyahay waxaa ka eegi doontaa dhinaca maciishada, dhinaca nabadgelyada, dhinaca waxbarashada iyo waliba dhinaca dhaqamada. intiina daawan jirtay waxaa la socotaan in aan sanado ka hor bilaabay muuqaalo aan wadamo badan ka diyaariyay. marka muuqaalkan waxa uu daba socdaa muuqaaladaas. qaali ahaada muuqaalka dib ayaan ugu laaban doonaa. haddii aad ka mid tahay dadka farakutiriska ah ee isticmaala social media ee jecel in ay daawadaan amaba ay dhageystaan wax anfacaya, waxaan kaa codsanayaa inaadan iloobin in aad subscribe saarto channelka Xasan Sunni, sababtoo ah waxaan ku dadaalaa in aan soo geliyo halkan wax dadka anfacaya. waxaan kaa codsanayaa inaad channelka ka mid noqoto asxaabta ku taxan, sidoo kale like inaad saartid, sababtoo like waxay naga caawinaysaa muuqaalka in dad badan YouTube uu kula taliyo in ay daawadaan. waana qaabka algorithm YouTube uu u shaqeeyo. sida shaashada aad ka aragtaan 81% waa tiro aad u badan dadka daawada muuqaalada way iloobaan in ay channelka subscribe saaraan. sidoo kalena ha iloobin in aad ugu yaraan 5 ruux aad muuqaalkan WhatsAppka kula wadaagtid si ay iyaguna wax uga faa'iidaan. saddexdan wadan oo aan rabo in isbarbar dhigo, wadanka koowaad waa wadanka Kenya, wadanka labaad waa wadanka Masar, wadanka saddexaadna waa wadanka Oman, gaar ahaan magaalada Salalah. waxaan rabaa wadan walba in aan ka sheego waxa uu ku wanaagsan yahay iyo waxa aanu ku wanaagsaneyn. waxa aniga ila wanaagsan waxa laga yaabaa in aanay adiga kula wanaagsaneyn. waxa aniga ila xunna laga yaabo in aanay kula xumeyn. inkastoo de waxyaabo badan oo very common ah oo wanaagsan oo la isku raaci karana ay jiraan, waxyaabo fara badan oo common ah oo xun oo la isku raaco inay xun yihiin ay jiraan, laakiin haddana waxyaabo fara badan oo details ka jiri kara. waxaan rabaa in aan ku hormaro wadanka Masar. sababta wadanka Masar ugu hormaraan waxa waaye waayadan dambe waxa arkaysaa qoysas tiro badan in ay wadanka Kenya ka guurayaan oo ay hore u deganayeen. sababaha ay ugu guurayaan waa idin la wadaagi doonaa. wadanka Masar saa la socotaan waa wadan muslimiintu ay majority yihiin, inkastoo la sheego dadka masiixiyiinta ah waliba qibdiyiinta ah in ay yihiin 10% iyo wixii ka yar, haddana ma muuqdaan. marka wadanka Masar saa la socotaan waa wadan xagga waxbarashada islaamka, diinta, jaamacadda caalamka muslimiinta ugu weyn ay ku taalo Al-Azhar University. wadanka Masar waxyaabo uu ku wanaagsan yahay kormaray. marka wadanka Masar wuxuu ku wanaagsan yahay waxa ugu horeeya waxa waaye waa wadan nabadgelyadiisu 100% la isku halayn karo. nabadgelyada wadankaasi waxaa keenaya xadaarad wadankaasi muddo ka jirtay, dadku inay yihiin dad wax wada bartay, dad aan violent u samaysnayn. laga yaabo xagga siyaasadda oo kale mararka qaarkood qallaas inuu ka yimaado, laakiin nabadgelyada wadanka Masar waa mid la isku halayn karo. gaar ahaan shacabka Masaarida waa dad intooda badan qoorta loo geliyo qumanahooda oo maciishadii ama aklul cayshkii ka daba ordaya. marka ma arkaysid qof inta wadada ku istaaga telefoonka ka xooga ama ka dhaca, ma arkaysid qof midi kugu qabta sida Kenya kala tusaale ahaan, ma arkaysid tuug koox kula socoto oo luqyada taagan, ma arkaysid. marka waxa laga yaabaa qofka shakhsiga ah in uu suuq inta aado ka soo adeegto, waqti dambe gurigiisa u soo hoydo isagoo bad qaba u yimaado. waxyaabaha kale oo ku wanaagsantaa waxa waaye Masar xagga waxbarashadu aad iyo aad ayay ugu wanaagsantahay, gaar ahaan ilmaha yaryar ee la doonayo in diinta islaamka ay bartaan. waxaa ku yaala saharo in kugu sheegay jaamacadda Al-Azhar University qaybaheeda kala duwan ayaa ku yaala. marka xaafad kasta oo ka mid ah Masar waxaa laga yaabaa inaad ka heshid macahad amaba iskuul hoostaga jaamacaddaasi. sidoo kalena waxay leedahay private school tiro badan oo maadooyinka lagu bartaa ay kala duwan yihiin, oo laga yaabo aad doonaysid caruurtaada in ay wax ku bartaan luqadda Ingiriiska. waxay leedahay iskuulo ama institutions luqadda Ingiriiska ah ku takhasusay. haddaad doonaysid caruurtaada inay Carabiga bartaan sidoo kale. waxyaabaha kale oo ku wanaagsan Masar waxaa ka mid ah haddaad doonayso ilmahaadu hadday mataqaana high school ay gaareen in ay xooga saaraan barashada Quraanka Kariimka iyo qaybaha kala duwan ee Quraanka, qiraa'aadka kala tusaale ahaan waxaa heli kartaa in ilmahaasi ay galaan macahad, halkaasna ay ka bartaan qiraa'aadka Quraanka Kariimka oo ay ku takhasusaan. sidoo kale macaahid waxaa jira culuumta diiniga ah laga barto oo ku takhasusay oo loogu talagalay in ay diyaariyaan ducaada ama dadka diinta muslim islaamka faafiya oo ducaad
ah inay soo saaraan. Inta badan waxaa arkaysaa dhalinyaro badan oo Mareykanka ama Ingiriiska ama Australia ka tagtay iyagoo yaryar wadanka Masar tagay, kadibna marka ay soo laabteen wadanka ku soo laabteen iyagoo ducaad ah, ayagoo imaamaya ku soo laabtay. sababtan waxaa waaye macaahidaas ay dadka inta badan galaan. haddaan idinla hadlaya anigu waxaan aqaanaa tiro dhalinyaro ah iyagoo yaryar xagga la geeyey oo waxbarasho u jooga ayaan aqaanaa, oo waalidiintu aan la joogin oo ayaga keligood wax bartaan. marka xagga waxbarashaduna runtii detail fara badan hadda kahor muuqaalkii ugu horreeyay ee wadanka Masar ayaan ka sameeyey, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo koobo xagga waxbarashadu. wadanka Masar waa waxbarashadiisu aad iyo aad ay wanaagsan tahay. wadanka Masar way adag tahay in inflation uu ka dhaco. Kenya haddaan tusaale usoo qaato, waxa ugu badan maciishada ugu badan waxaa cirka geliyey waa dadka Soomaalida ee laga yaabo in ay wadanka ka yimaadeen amaba ay qurbaha ka tageen. intaanay Soomaalidu ku badanin Kenya waxaa la sheegay in guryaha lagu kiraysan jiray qiimo aad iyo aad u yar, laakiin markii ay isfaliseen qiimaha uu cirka galay, laga yaabo adigoo guri ku degan $100 in qof kale uu yimaado, qofkii landlordka ah uu ku yiraahdo gurigan waa wanaagsan yahay, waxaan ku siinayaa $300 iga saar. qofka Kenyaatiga ah maadaama sharci celinaya aanu jirin, meelaad uga dacwoota aanu jirin, waxaa laga yaabaa guriga inuu kaa saaro. sidii halkaas ay arrintaas usoo badatayna waxaa dhacday in marka qaarkood arkayso guryo aan u qalmin oo magaalada Nairobi ku yaala oo $1,000 lagu degan yahay. markay kasoo degtayna dhiiqo iyo tuugo iyo balaayo mataqaanaa service badan aanu ku jira. laakiin dhinaca wadanka Masar waxaa kama jiraan, oo waxaa ka jira rent control aan caadi ahayn. muddo 10 sano waxaa laga yaabaa in $50 amaba ka yar ay ku kororto ayaa laga yaabaa. marka xagga maciishada tusaale ahaan guryahoo kale aad iyo aad ay raqiis u yihiin wadanka Masar. waxaa laga yaabaa guri qasri ah oo aad iyo aad u wanaagsan oo u weyn inaad ku hesho $500 ilaa $700. isla gurigaas haddaad isbarbardhig ku samayso wadamada kale waxaa laga yaabaa $2,000 inuu noqdo. tusaale ahaan wadankii aad ka tagtay ama Mareykan ha ahaado ama wadamada kale ha ahaadeen, waxaa laga yaabaa qiimihiisa inuu aad iyo aad u sareeyo. marka xagga guryaha aad iyo aad ay raqiis u yihiin. waxaana laga helaa wadanka Masar 2 qaybood oo guryo ah. guryo la yiraahdo furnished ama ayaga waxay u yaqaanaan shuqaq mafruusha oo alaabtii oo dhan ay taalo, iyo kuwa alaabta aanay oolin ayaa ka helaysaa wadanka Masar. kuwa alaabta ay taalo waxaa laga yaabaa xoogaa yar aan badnayn inay ka qaalisan yihiin kuwa aan waxba oolin, laakiin adiguna waxaa la soo galaysaa boorsadaada oo kaliya, wax walba waa ay yaalaan. hal cilad ayay leeyihiin dabcan sidaan markaan baaritaan sameeyey kuwa alaabta ay taalo, oo anigu waxaan ku talin lahaa kuwa aan waxba yaalin oo adiga wax walba soo dhiganaysid. sababtan waxa waaye kuwa alaabta ay taalo hadhow haddii carruur badan inta ku joogta waxa ay burburiyaan oo kale oo aad doonaysid inaad ka guurtid, wax walba sidaad ugu soo degtay waa inaad ka dhigtaa. tusaale ahaan qaanadaha kale haddii carruurta qaar jijibiyeen ama wax ku qorqoreen, waxaa laga doonayaa markaad soo degaysa sidii ahaayeen inaad ka dhigto ayaa laga doonayaa. gaar ahaan materialka amaba designka siduu ahaa waa inaad ka dhigtaa. yacni haddii aad tiraahdo tusaale ahaan daaqad yar oo ay jabiyeen carruurta kale, mid ka duwan kuwii hore ayaan ku soo dhejinayaa, waxaa laga yaabaa inuu buuqaaga yimaado. marka waxay doonayaan sidii aad ugu soo degtay inaad uga gurto ayay doonayaan. sidoo kale qaado way u xisaabsan tahay. haddii qaado ay ka maqan tahay, waxay kaa doonayaan in aad sidii aad ugu soo degtay aad uga gurtid oo qaadooyinka xataa u xisaabsan yihiin. laakiin guryaha aan ahayn guryo wax walba ay yaalaan oo adiga aad doonayso inaad wax walba soo dhigato, waxay ku wanaagsan yihiin waxa waaye guriga qaanadihii jikada ku yaala xataa ma lahan, adaa keensanaya. hadhow markaa ka guuraysana haddii qofkii guriga lahaa uu ku qanacsan yahay waa ugu guuraysaa. haddii ku yiraahdo iiga bixina, waa shaqaala u yeeraysaa, wixii dhan baa la dejinayaa ama qof kale ayaad ku wareejinaysaa. marka waxaa markaas aan ku taliyaa guriga markii aad soo degayso, guri aan ahayn mafruush ha ahaado, alaabtaada adiga soo dhigo. hadhowna laga yaabo alaabtaasi hadday alaab qaali ah tahay inaad sii gedi kartid, ama laga yaabo qof kale u baahan walaalka ah ama walaasha ah in aad siisid.
laakiin marka ugu horeyso aad tagtid waddanka Masar waxaa laga yaabaa in aad adiga qoyskaada tagteen oo aad doonayso in aad guri kale oo wanaagsan aad waqti gelisid aad raadisid saddexdaas bilood ugu horeysa waa degi kartaa guri wax walba ay yaalaan adoo taxadaraya oo carruurta ka ilaalinaya inaan waxba halaynin markii aad 3 bilood deganaatay 3 bilood waxaa raadinaysaa marka guri kuu qalma oo wanaagsan oo alaab aanay oolin oo adiga soo dhiganaysid oo soo adeeganaysaa wax walba ayaa diyaarsanaysaa kadib ayaa u guuraysaa markaa taasna dad badan way sameeyaan waana idinkugula talin lahaa waxyaabaha kale ee waddanka Masar ku wanaagsan waxaa ka mid ah dabcan waddanka Masar waa waddan xadaari ah dadku ay mataqaanaa yihiin dad wax ka faa'iideyso wada sheekaysiga aan la sheekaysanayso qofka Masaarida ah ayaa luqadda Carabiga ku baranaysaa anigu waxaan xasuustaa dad waddanka Masar markay imaanayeen laga yaabo xataa inay quraanka aqoonin iska dhaaf wax kale magacooda aan qori karin luqadda Carabiga ama lahja Masriya caamiyana si clear ugu hadlaa sababtan waxa waaye dadka Masaarida ay waxay yihiin dad lala sheekaysan karo dad macnaha lala sheekaysan karo furfuran aad iyo aad xamaasadooda u sareyso oo iska qayliyo oo dadka la sheekaysto weeyaan marka qofka caadiga ah weyn ee aan doonayn inuu iskuul aado xataa waddanka Masar wuxuu awoodaa luqadda Carabiga si sahlan inuu ku barto oo ugu hadlo oo hadhow markuu khudbooyinka dhageysanayo Carabiga ama muxaadaraadka uu dhageysanayo luqadda Carabiga ah in ay u sahlanaato ay u badan tahay ayadoo qofka magaciisa aanu qori karin ama Carabi aanu ku qori karin ayaa aragnay inuu luqadda Carabiga fahmayo marka dhinaca wanaagsan ijaabiyadka ay ka mid tahay in iyaduna luqadda Carabiga dadka waaweyn iyagoo xataa juhdi fara badan aanan gelinin in ay markaasi ay bartaan infrastructure-ka waddanka aad iyo aad ayuu wanaagsan yahay gaar ahaan 10 sano ugu dambeysay waddanku aad iyo aad ayuu dhismayaa waxa la socotaan in magaalo cusub la dhisay oo la yiraahdo New Administrative City ama Madina Idaariya Jadiida oo caasimadaba laga bixin doono magaalada Qaahira ee zaxmadda ah oo halkaas loo rarayo oo wasiiradii iyo dawladdii halkaas ay doonto sidoo kale safaaradihii iyo wixii laga dhex bixin doono magaalada Qaahira marka waddanku wuu dhismayaa sidoo kale waddanka haddii carruurtaada ka kaxeynaysid tusaale ahaan wadamada qurbaha kale oo ay u barteen inay moolasha iyo meelaha malaahiyaadka loo yaqaan ee carruurta ku ciyaaraan iyo waxa saddeed doonaysa carruurtaada inay ku madadaashaana waxaad awoodaa moolasha casriga ah ee waddanka Masar ku yaal gaar ahaan magaalada Qaahira in carruurtaada aad waqti kula soo qaadatid sidoo kale waxay leedahay chain restaurant-yada la yiraahdo waddanka Mareykanka carruurtaada ka raysid ayaa ku yaala oo ay u barteen sida tusaale ahaan McDonald's iyo KFC iyo IHOP iyo maqaayadaha ama international-ka ah waddanka Mareykanka laga leeyahay oo dhan badankooda waxay ku leeyihiin branches ku leeyihiin oo carruurtaada ma dareemayaan in ay waddan burbursan yimaadeen ma dareemayaan marka waxyaabaha ijaabiyadka ah oo waddanka Masar ay ku wanaagsan tahay ayay ka mid tahay dhinaca transportation-ka saala socotaan basas ayaa ka shaqeeya hadda tareenkii ayaa la furay oo shaqeynaya isku xirayay magaalada cusub iyo magaalada hore ee Qaahira tug ayaa ka shaqeeya oo magaalada dhexdeeda gaar ahaan xaafadaha Qaahira oo kale ka dhex shaqeeya ayaa jira oo isaguna lacag yar aad ku raaci kartid waxa kale oo waddanka Masar ku wanaagsan waxa waaye haddii aad doonayso in aad ka safarto waddanka Masar oo aad tagto umrado kale tikidhadu aad iyo aad ayay u jaban yihiin waxa laga yaabaa adiga qoyskaadaba oo aan tusaale ahaan Soomaali average family 5 ama 6 ruux oo kale waxa laga yaabaa $100 qofkii inuu tikidka noqdo ayay u badan tahay marka laga yaabo inay ku sahlanaato adiga qoyskaada inaad markasta umrada tagtaan wadamada ku dhawaa Carabta aad tagtaan haddaad doonaysana wadankii aad u safartaan ayaa awoodaa marka waxyaabaha ay ku wanaagsan Masar ma soo koobi karo adinkuna waa baari kartaan waxaan rabaa hadda inaan dhowr qodob aan ka taabto waxyaabaha salbiyaadka ah ama aan wanaagsaneyn ee waddanka Masar aanu ku wanaagsaneyn waxyaabaha salbiyaadka ah ee waddanka Masar aanu ku wanaagsaneyn kuma fogaan doono dhowr qodob ayaan ka soo qaadan doonaa maadaama aan doonaynin muuqaalka inuu dheeraado wala waddan kale ay noo dhiman yihiin koow waxa ka ah haddii dawladda ay wax ka galaan tusaale ahaan
sharciga waddanka lagu joogo kale haddaa u baahan tahay in aad ama soo cusboonaysiisatid ama marka ugu horreysay inaad soo qaata ay tahay, waxaa laga yaabaa inaad tagtid bilinka la yidhaahdo mugamaco tusaale ahaan, amaba xaafadaha kuwa ku yaalla ee loogu talagalay in sharciyada laga dhamaysto. waxaa laga yaabaa subax aroortii inaad baxdid, taxi qaadatid, mugamaco kale aad tagtid, laga yaabo saa subaxii leen u gashay, markii waqtigaada lasoo gaaro qofkii warqadda kuu dhammayn lahaa inuu ku yidhaahdo anigu waxaan kugu dhufanaya saxiixa, shabad ayaa jirto in lagugu dhufto u baahan ee waxaad aadaa xafiis hebel. waxaa laga yaabaa saxiixaasi iyo shabadaasi isla hal qof inuu awoodo kugu dhufto, laakiin maadaama baabalashku uu badan yahay, waddankuna uu dabcan yahay waddan shaqo abuur fara badan dadka loo sameynayo, waxay u badan tahay in markii uu kugu dhufto saxiixii kii shabadda kugu dhufanayo inuu ku yidhaahdo markaa u tagtid ergac bukra inuu ku dhaha laga yaabaa maanta shaqadii waan dhameeyey ee soo laaba. laga yaaba inuu meesha iska fadhiyo, lugaha isku dul saaran yihiin, oo martaqaana halkaasi shaah saada ku cabaa. haddii aad marka la murantid oo aad qaylisid aday kuu daran tahay, waxa ugu wanaagsan marka laga rabo inaad samayso waxaa waaye inaad isdejisid, aad iska baxdid oo aad beri u soo laabatid. marka waxyaabaha ay ku wanaagsaneen ay salbiyaadka ah ayay ka mid tahay haddii dowladda ay arrimaha galaan. waddanka Masar markaad ka soo baxaysid airportka amaba aad ka degaysid, laga yaabo inay ku dhibaan. dad badan waxaa jira intay baasaboor Mareykan ay wata ka qaadeen ay yiraahdeen xagga fadhiiso, dadka qaarkood diyaaradii ay ka tageen. wax kalena ma ahan markii arkaan dabcan qof Soomaali inaad tahay, baasaboor ajnabi ah wata, yacni shaki fara badan ay galaya. waxaa laga yaabaa inay yiraahdaan baasaboorkana verification ku sameynayna. intay baasaboorka verification ku sameyn lahaayeen laga yaabo inuu xagga iska dhigto, adigana meesha aad ku xiriirnaatid, diyaaraddan sidaas ay kaaga tagto. laakiin markuu de qof cadaan yahay saa inta badan kuma sameeyaan, oo dabcan way ka taxadaraan. laakiin dadka Soomaalida ah waxaa la sheegaa in ay aad iyo aad u dhibaan airportkan ay ku dhibaan. dad waxaa jira airportka siday muddo yani u fadhiyeen meesha, diyaaradda ay ka tagtay ayaa jira. waddanka Masar cimiladiisa mararka qaarkood markuu qabowga jirana qabow lafaha kaa qaraacaya ayaa jira, oo runtii aad iyo aad u adag, oo discomfort fara badan aad dareemayso. markii uu kulal zaid ka jirana waxaa dhici karta kulal guriga aad kala bixi weysid in uu markaasi uu jiro. marka xagga cimiladeedana waa mararka qaarkoodna waa extreme hot, mararka qaarkoodna waa extreme cold. marka xagga cimiladana Masar dadku inta badan way ka cabaadaan, inkastoo haddii aad muddo joogtid laga yaabo inaad la qabsatid oo ay xaaladda caadi iska ahaato. waxyaabaha kale oo ay waddanka Masar aan ku wanaagsaneyn oo dad badan laga yaabo in ay yiraahdaan yani waan aragnay oo waan la kulan, waxaa ka mid ah waxaa ku badan waxa la yiraahdo scamka ayaa ku badan. haddii aad doonayso tusaale ahaan inaad qaadatid waxa ugu yaran ka soo qaadaya, tusaale ahaan haddii aad doonayso inaad qaadato Uber oo kale, laga yaabo inuu qoraal kuu soo qoro uu ku yiraahdo appka hadda dadku waxay beegareynayaan dhaqaale aad iyo aad u yar, oo meeshii ay 100 iga siin jireen hadda promotion socda, oo waxaa laga yaabaa in ay 50 isiyaan. marka haddii aad 100kii caadiga ah meesha lagu tagay jiray ay siinayso, waa ku qaadaya. waa appki waa Uberka aad dalbataya. mararka qaarkood laga yaabo in aanu saas kuu soo qorin oo gaarigaas ka soo gashid adigoo xisaabsanaya 50 ama 100 inaad meesha ku tagto, oo hadhow ku yiraahdo maya, qiimaha meeshan ku qoran wax jira ma ahan, qiimaha saxda waa intaas isii. laga yaabo inuu ku yiraahdo 400 isii, 300 isii, wax soo kala oo qoorta asla gashaan. marka scamka waa uu ku badan yahay. waxyaabaha cajiibka ah ee Masar aadka olaya waxaa ka mid ah takaasidoo kale ama Uberka oo kale, yacni laga yaabo in uu adigoo gaariga saaran oo ku yiraahdo meeqa igu daraysaa lacagta, oo tiraahdo maxaa ka wadaa, uu ku dhaho waxaan rabaa inaad isiisid 300. adigana laga yaabo appkii Uberka ah inaad ka aragtid 100 tusaale ahaan, oo tiraahdo maxaa ka wadaa saan ku siinaya 300, oo ku yiraahdo intuu gaariga gees meel istaajiyo uu kula dagaalamo ama uu kula murmo, ama mararka qaarkood ereyo xunxun uu ku yiraahdo. ereyada inta badan ay isticmaalaan markay de xanaaqaan ay ku yiraahdaan waxa ay dhahan waxa waaye
oo ayaga agtooda dabcan insult ka ah ereyga ugu dambeeyay ee markuu qofku masaarada ku yiraahdo waa caay meesha ugu dambeysay waa markuu yiraahdo anta gowcaan wa ummuka gowcaana yani waxa tahay waa gaajo dhashay dabcan tusaale ahaan waxa tahay qof gaajeysan hooyadana waa gaajo ayuu ku leeyahay waa caayda ugu dambeysay marka waxa laga yaabaa marka qaarkood inay ku yiraahdaan ereygaas ay ku dhahaan laga yaabaa marka dabcan qof Soomaali ka yimid amaba qof Soomaali oo ognahay qabka nugu jira oo lagu yiri gaajada dhashay iga tag lagu yiraahdo maxaa u maranaysa adigoo dabcan service u bartay laga yaabo in welcome sir lagu yiraahdo how's your day going yani si wanaagsan lagu raqmado u bartay haddii aad u barsoo gashid aflagaada kala kulantid adiga oo dhaqaalaha la baxayo oo aan free ku soo raacin yani imagine that marka waxyaabaha aan ku wanaagsaneyn wadanka Masar ay kamid tahay la macaamilka dadka qaarkood xagga transportation kala dabcan iskaamku waa badan yahay hadaa doonaysid inaad raamaadka tagtid oo kale oo adiga carruurtaada aad barmitska aad soo booqtaan oo kale laga yaabo in uu inta ku soo hujumaan ay ku yiraahdaan waxaan hadiid ahaan u qaado waxba ka marno yani hadhow markii aad damcayna qaadidna uu ku yiraahdo ya am taal kaalay yani alaabtan wangadayaa kan firi uu qaado laakiin kan waxa adiga siisaa kun yani ki yarka afriga uu kugu siiyay ayaa laga yaabaa midka inuu kugu qasbay inaad ka gadatid marka tiraahdo may qorta isla gashaan wuxuu ku leeyahay ii soo ceel alaabteeda wadamo badan aynu haray wadanka Masar intaasaan uga gudbayaa wadanka aan doonay inaan ku xijiyo waxa uu noqonayaa wadanka Kenya gaar ahaan waxaan xoog saari doonaa labada magaalo ugu waaweyn oo waxyaabaha ku wanaagsan yihiin iyo waxyaabaha ay ku xun yihiin aan isbarbardhig ku sameyn doono iyadoo hadda waayaan dadka Soomaalida ay magaalooyin kala duwan oo Kenya ay u guurayaan guryo ka gadanayaan yani aan hore loo degi jirin waxaan ku hormar doonaa wadanka Kenya waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay wadanka Kenya wuxuu ku wanaagsan yahay waa wadan aad dareemayso inaad wadankaada joogto oo kale marka qofka hadduu qurbaha ku daahay oo uu doonayo inuu experience gareede dhaqankiisii iyo dadkiisii iyo waxa wadanka Kenya wadanka Masar wax badan ayuu ugu wanaagsan yahay dhinacaas oo ma dareemaysid in aad qurba joogtid ma dareemaysid waxyaabaha kale ee wadanka Kenya ku wanaagsan yahay waxa kamid ah waa wadan ay sahlan tahay inaad business ka samaysid gaar ahaan dadka Soomaalida ah waxay awoodaan intaas oo opportunities ay inay ka create gareeyaan oo xagga businesska ah sababtan waxa waaye dawladda Kenya oo dadka Soomaalida aad u jecel oo u fududeysay wax walba u fududeysay oo laga yaabo qofka business kasta oo ku fikiro inuu Kenya ka sameyn karo haduu yahay kii guryaha hadii yihiin kuwa mataqaana hospitality-ga hoteelada iyo meelaha laga cunteeya wax walba ayaad ka sameyn kartaa wadanka Kenya marka waa waxyaabaha dadka badan ee Soomaaliyeed ay ugu badan yihiin wadanka Kenya oo ay yani markii la isbarbar dhigo dhinacaas Masar oo kala barbar dhigo ay Kenya uga wanaagsan tahay weeyaan xagga shaqo abuurka iyo business create inaad business abuurto kale waxyaabaha ay Kenya ku wanaagsan tahay ay kamid tahay waxyaabaha kale oo wadanka Kenya ay ku wanaagsan waxa kamid ah xagga dawladda hadii wax ka galaan oo kala tusaale ahaan headache fara badan ma jiro laga yaabo adigu gurigaada joogo in service kasta aad u baahan tahay lagu soo dhameeyo oo dadka Soomaaliyeed ayaa badankooda dawladda galgal ku leh ama laga yaabo inay yani xafiisada sarsare ka shaqeeyaan ama laga yaabo in ay xiriir la leeyihiin oo adigoo mataqaana u baahan inaad waxyaabo dawladda ka galaado aad rabtid inaad soo dhameysatid laga yaabo xataa inaad xafiiska tagin oo waxaad gurigaada lagu keeno marka dhinacyadaas marka fiirisid waxyaabaha ijaabiyaadka ee Kenya ee Soomaalida ku jecel yihiin ayaa kamid tahay xagga waxbarashada gaar ahaan Quraanka Kariimka waxaad helaysaa madaaris ama dugsiyo tira badan oo Quraanka Kariimka lagu barto oo ay macallimiin Soomaaliyeed gacanta ku hayaan marka ilmahaada wuxuu xad awoodaa muddo 2 sano ah inay Quraanka ku xifdiyaan hadii adigoon aad juhdigii laga rabay waalidahan la yimaadid carruurtaadana aad ku dadaashid inay dugsiga ugu wanaagsan ay tagaan adigoo dabcan baartan ku sameynaya dugsiyada xaafadaha deganta ku yaala marka xaafad kasta oo Nairobi kamid ah ama Mombasa kamid ah waxaad ka helaysaa dugsi Quraan oo aad iyo aad u wanaagsan oo laga yaabo in macallimiinta ay dhigaya ay ka yimaadeen wadamadaas Masar ama Sacuudiga oo ay yani qiraa'aadka Quraanka Kariimka ay aad iyo aad u yaqaanaan marka xagga waxbarashada gaar ahaan diiniga wadanka Kenya wadanka Masar waa yani Soomaaliya markaan ka fiiriyo xagga Soomaalida dugsiyada
waa ay ugu wanaagsan tahay marka dhinacaasna waxaan dhihi karaa waa dhinac wanaagsan. waxyaabaha kale ee wadanka Kenya uu ku wanaagsan yahay waxaa ka mid ah dabcan waa wadankeena u dhow haddii Masar la barbardhigo kale uga dhow laga yaabo in aad inta tigid goosataan adiga qoyskaada inaad wadankii soo booqataan dhowr maalin aad soo joogtaan carruurtaada soo caana cabaan ehelka soo booqataan haddana aad ku soo laabataan waxyaabaha kale oo wadanka Kenya uu ku wanaagsan yahay oo idinkan ay ku raaci kartaan waxaa ka mid ah waa wadan haddii tusaale ahaan sharciga uu kaa dhaco kale visa uu kaa dhaco kale uma baahnid inaad wadanka inta ka baxdid wadanka la soo booqato waxaa laga yaabaa adoo isla wadankii jooga in aad cusbeynaysatid adigoo maraya wadooyinka dadka Soomaaliyeed loo sahlay amaba ha ahaado in aad qof mas'uul ah oo arrinka ka caawiyo amaba qof galgal u leh dawladda oo ka caawiyo marka dhinaca Masar waxaas ka heli maysid laga yaabo in aad yani shuruucda loogu talagalay aad raacdid laakiin Kenya maadaama dadka Soomaaliyeed galgal far badan ay ku leeyihiin dhinacaas way ay ka wanaagsan tahay oo laga yaabo adiga wadanka ka bixin in viisihii haddana marka lagu soo saaro طبعا way tira badan waxyaabaha ay wadan Kenya ku wanaagsan tahay laakiin hadda waxaan rabaa inaan u gudbo waxyaabahan wanaagsaneen oo aan isleeyahay wadan Kenya waa loogu wanaagsan yahay anoo dabcan barbar dhigaya wadanka Masar ama Cumaan waxaa ka mid ah waxyaabaha wadanka Kenya aanu ku wanaagsaneen waxaa ka mid ah waxa laaluushka la yiraahdo oo wadanka aad iyo aad u kharibay oo laga yaabo mararka qaarkood adiga oo baasaboorkaada wata oo sharci ku socdo in laga qaato lagu yiraahdo daadan laaluush siinaynin waa ka haysanaya dhinaca nabadgelyada gaar ahaan tuugada iyo mararka qaarkood in wadada lagu galo kale wadanka Kenya waa very common waa waxyaabaha runtii aan wanaagsaneen oo aan isleeyahay waa la gudbi doonaa insha Allah taala waxyaabaha kale oo wadanka Kenya ku wanaagsaneen waxa waaye qof Soomaaliya marka tahay oo aad wadanka ka degtid haddii aad caruur wadato haddii qof weeyeel aad tahay haddii marba Soomaali lagu aqoonsado iska diyaarsan laaluushkaada inkastoo waayadan dambe ay soo wanaagsananayso haddana wali dhibkaas waa uu jiraa waxaa laga yaabaa adiga oo markaasi wadanka Mareykanka ka tagay dad badan oo cadaan ah diyaarad kula saarnaayeen dadka cadaanka ah markiiba in lagu yiraahdo karibu Kenya adigana gees lagu leexsado maadaama Soomaali aad tahay laaluush laga bartay laga yaabo in laga qaato laaluushka marka kabaha kale wadanka Kenya aanu ku wanaagsan waxa ka mid ah dabcan saala socotaan isliyo kale waxyaabaha ay ku xunta waxa ka mid ah yani meelaha Soomaalida ay ku badantaa weeyaan xagga nadaafadda aad iyo aad ay u liidataa laga yaabo qof waligiis aan Kenya tageen oo wadamada horumar ku noolaa markuu tago magaalada Nairobi gaar ahaan isliyo markuu tago inuu niyad jabo ayuu badan tahay oo yiraahdo deeqadan iyo nidaam daradan iyo maxay tahay oo qofku uu niyad jabo aniga hadda markii Kenya ugu horeysay aan tago waxay ahayd 2017kii marka waxyaabahan la yaab waxa ka mid ahaa yar ayaa ay waday marka meelaha dhiiqado kale markii laga gudbaayo marka arko qof maamo xijaab wadato soo socoto kale geeskan ka istaagi jiray waa u dhool cadeyn jiray qof oday ah oo bakoorad wato mar dhinac u leecayo oo waayeel ah marka arko waa ka leexan jiray ilaa ay markii dambe nin oday ah oo waayeel ah oo aan islahaa gees anoo rooba daamaan ka tabcan dhiiqada badneed anoo gees ka taagan ayaan isri oday adeer Soomar markaan isru ku gudbay ayaan dabcan aniguna inaan dhaafo odayga si purpose si kas ah ayuu garabkii ugu dhuftay oo dhiiqada ugu dhaxtuuray markaasaan kabihii aan watay sarwaalkii dhiiqadii oo dhan markaas haddana intuu dhool cadeeyay ayaal suuqnimo intuu dhool cadeeyay ayuu waliba si ka jara uu yiri hay ka xaabide dhiiqadan kugu tuuray maxaa iga qaadi kartaa camal aniguna waxaan islahaday qofkan waayeelka ah oo adeerka ah u naxariiso geeska kistaag marka waxyaabaha dadka niyad jabin kara oo runtii ku dhihi karto wadankay mardam ugu soo laaban ayay kamid tahay nadaafadda wadanka Masar ka wanaagsan wadanka Masar waxa laga yaabaa guri inaad $700 ku degtid service-ka affiliation heshid waxa laga yaabaa inaad heshid security wanaagsan oo geedka fadhiya gaariga soo galaya la baaro tusaalahan rixaab oo kale rixaabtiyo kale tusaalahan daan soo qaadano gaariga soo galaya la baaro gaariga baxaya la baaro waxa Kenya kama jiraan laga yaabo guri inaad $2,000 ku degan tahay mar alaal markaa kasoo degtid laga yaabo in telefoonka laga qaato laga yaabo inaad dhiiq ku dhex socotid laga yaabo in aad gaari uu ku jiro speed markaa tiraahdo gaariga maxay ugu dhufatana lagu aflagaadeeyo marka waxyaabaha aan wanaagsaneyn oo wadanka ay ka mid tahay waa soo koobi doona waxaan rabaa inaan u gudbo wadanka
cumaan ayaan rabaa in ugu gudbo dabcan muuqaalkan waa refresh muuqaaladii hore aan waddan walba si gooni ugu diyaarin waa daawan kartaa marka soo kusoo celcelinaa raalli ahaada waddanka cumaan waxyaabaha ku wanaagsan yahay ayaan ku hormari doonaa insha Allah tacaala waddanka cumaan waxyaabaha ku wanaagsan yahay kow waxaa ka mid ah waa waddan haddii aad wadato baasaboor ajnabi ah sida haddaa wadato baasaboor Mareykan ama Australia ama Canada haddaa wadato on arrival ayaa visa lagugu siinayaa hasal ma jiro markaa tagtida visa lagu siinayaa kabacdi ayaad waxaad doonanaysaa dee viisihii aad iqaamadii ama sharciga waddanka aad ku joogi lahayd ee buuxo ayaad raadsanaysaa hadduu ahaan lahaa dee sharciga aad doonaysay carruurtaada iyo inay ku bartaan oo kale aad si permanent ku joogi lahayd waddanka way kuu fududahay marka xagga la tacaamulka dowladda waa ay wanaagsan tahay waxyaabaha kale ee waddanka Cumaan uu ku wanaagsan waxaa ka mid ah dadka Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa walaal waa laga qadariyaa maadaama dad badan oo Soomaaliyeed ay yani muddo 50-60 sano ay ku noolaayeen dadka Soomaalida aad ayaa looga qadariyaa qofka Cumaaniiska markuu qofka Soomaaliga arko wuxuu leeyahay walaal tacaal yani tafadal soo dhawo marka airport ka degta ay walaalku u bilaabayaan marka waa waddan aan isleeyahay Soomaalida waa laga jecel yahay sharaf ay ku leeyihiin dad waxaa jooga mataqaanaa ganacsiyo fara badan kule wadankii Boosaaso iyo dhinacaas iyo Barbari iyo xoolaha ayaa laga dhoofiyaa dadka Soomaalida waa laga jecel yahay waxyaabay ku wanaagsan tahay kamid tahay waxyaabaha kale ee waddanka Cumaan uu ku wanaagsan waxaa kamid ah waa waddan infrastructure-kiisa uu dhisan yahay unique ah marka la barbar dhigo wadamada khaliijka wuxuu ku jiraa wadamada ugu horeeya xagga dhismaha iyadoo dhaqankoodii aan ka tagin oo waddanka aad arkayso dhismayaal casri ah haddana aad ka dareemayso xogaa dhaqan badawi ah amal in uu ku jiro haddana waa wada casri ma korka aragtid oo kale sidoo kale waxaa ku yaala waxyaabaha chain companies-ka ee waddanka Mareykanka ayaa ku wada yaala oo laga yaabo inaad ka heshid mataacimta ama restaurantada ama moolasha casriga ah carruurtaada iyo adiga aad ka adeegan jirtaa marka waxyaabaha kale oo waddanka Cumaan uu ku wanaagsan waxaa kamid ah xagga mashwaraadka dowladda kale hadii ka galaan waxbarashada kale iyo smooth waxa laga yaabaa 2 saac 3 saacadood kale in arimihii dowladda ama waxbarashada carruurtaada registration-kooda iskuulka in ay markiiba ka dhamaadaan ayaa laga yaabaa waxyaabaha waddanka Cumaan uu ku wanaagsan yahay ko waxa kamid ah kale xagga waxbarashada dowladda kale hadii aad qof ajnabi tahay oo public schoolada dowladda carruurtaada inay galaan arabtida kale si sahlan oo fudud ayaa carruurtaada lagu siinayaa mataqaanaa waxbarashada ay ku helayaan sidoo kalena qiimo aad iyo aad u jaban ayaa carruurtaada wax ku baranayaan oo haddii la barbar dhigo private schoolada kale public schoolada aad iyo raqiis yihiin waxaana awoodaa lacag tira yar oo badnaan oo khidma ah oo cuntada carruurtaada laga siiyo yani u dhigmato kale in aad bixisid sababtoo iskuulada kale waxay bixiyaan breakfast ay bixiyaan iskuulada public ah marka waxyaabahaas khidmaadka yarka aad bixinaysaa ka bacdin carruurtaada iskuul ay helayaan martaqaana public schoolada ay helayaan inkastoo public schoolada waddanka Cumaan luqadda xoog la saaro ay tahay luqadda Carabiga laakiin haddii aad private school doonayso waxa ku yaala iskuulo ay mataqaana maamulaan dad ajaanib sida Indian iyo mataqaana Pakistani iyo ayaa ku yaala oo xoog lagu saaro luqadda Ingiriiska curriculum ku baxdan luqadda Ingiriiska yihiin laakiin dabcan qof Mareykanka guura ama Australia ka guuraya carruurtooda already English ku yaqaanaan waxay doonayaan carruurtooda inay ku takhasusaan luqadda Carabiga marka inta badan waxay u badan tahay dadka inay tagaan iskuulada luqadda Carabiga ay wax walba ku baxaan waxyaabaha kale waddanka Cumaan uu ku wanaagsan waxaa kamid ah dabcan waa waddan aad gaari ka qaadato adiga qoyskaada aad tagi kartaan umrada Sacuudiga ayuu xuduud leeyahay waa waddanka labaad ee khaliijka ugu weyn marka Sacuudiga laga reebo marka waxyaabahaas waxyaabaha ijaabiyaadka ee wanaagsan ay kamid tahay oo waddanka Cumaan aan anigu aad runtii wadamo badan uga hormariyo sida Kenya iyo Masar baa waddanka Cumaan uga hormariyo gaar ahaan xoog waxaan saarnaa magaalada Salalah marka oo halkaas ay Soomaalida ku badan tahay Masqad oo kale iyo magaalooyinka kale waxa laga yaabaa in ay Soomaali badan aanay joogin laakiin Salalah Soomaalida ayaa ku badan marka waxyaabaha waddanka uu ku wanaagsan yahay kale waxa kamid ah waa waddan dabcan san hor u sheegay aad iyo aad u weyn masaaxadiisa aad u weyn tahay marka waxaad awoodaa inaad carruurtaada inta gaari aad ka buuxsato aad ka baxdo Salalah oo aad dalxiis u aadaan magaalo kale dabcan buuraha iyo greenery-ga iyo sightseeing-ka iyo waxyaabahaas oo dhan waa waddan aad iyo aad mataqaana ugu badan yahay marka waddanka dhexdiisa boran kuma noqonaysid saan hor u sheegayna dadka Soomaalida waa laga qadariyaa marka waxyaabo fara badan oo runtii waddanku wanaagsan yahay ayaa jira dabcan waa badan yihiin muuqaalka hore dib ugu laabo intaasaan ugu gudbayo waxyaabaha aanu ku wanaagsaneyn dhowr baan ka soo qaato midda koowaad waxa waaye
haddii la barbar dhigo magaalada salaalax magaalada nairobi ahanila magaalada qaahiro kale ama nairobi oo kale laga yaabo xag guryaha inay qaali yihiin oo guryaha ugu yaroo kale 500 600 lagu degan yahay laakiin dabcan imagine waxa helayso sarfiyada helaysa ka badan marka xagga maciishada laga yaabo in ay ka raqiisan yihiin Kenya iyo Masar wax badan ay ka raqiisan yihiin ayaa laga yaabaa arinta kale aan anigu isleeyahay xagga aan wanaagsaneyn soo galaysan waxa waaye wadanka Oman waxaad dareemaysaa inaad qurba joogto Soomaalida joogto waa dad wada shaqaysta waa dad muddo deganaa dadka yani inta maqaayadaha iska soo fadhiisto sida Nairobi oo kale iska sheekaysto oo habeenkii hore iska fadhiyo mala yani waxas ma helaysid marka waxaad dareemaysaa in aad qurba joogto waad dareemaysaa in a way waad dareemaysaa ana sababtaan isleeyahay dad badan waxay dhihi doonaan aragso arag wanaagsan sababtoo ah waxa laga yaabaa in ay caruurtooda waxbarashadooda ku mashquulaan marka dhinacaas marka loo fiiriyo Kenya dadka dabcan jecel damaashaadka iyo iska sheekaysiga iyo inay Soomaali dhaxdooda inay ku jiraan inay dareemaan waxa laga yaabaa inay dhinacaas negative u arkaan laakiin anigu dabcan positive ay la tahay laakiin dad badan laga yaabaa inay negative u arkaan marka dhinacaas marka la fiiriyo wadanka Kenya ayaa ugu horeeya haddii aad doonayso inaad Soomaali dhex gasho maqaayado badan oo Soomaaliyeed ka cuntayso hoteelo Soomaali aad tagto shirarka siyaasadda ay ka qayb gasho waxyaabahaas oo dhan activity-gaas Kenya ayaa uga wanaagsan waxyaabaha kale oo aan isleeyahay kuma wanaagsan aan rabo inaan kusoo gabagabay wadanka Oman waxa waaye dhinaca dabcan dadka Soomaalida baasaboorka wata dabcan Soomaaliya oo kale iyo laga yaabo in ay shaqo abuur inay ka sameeyaan ay adkaato laakiin daa baasaboor ajnabi wadato sida Mareykan ama UK ama Ingiriis wadato laga yaabo inaad apply gareyso shaqooyinka dad ku warfad u tahay dabcan kambanida waaweyn laakiin haddaad baasaboor Soomaali wadato inaad shaqo abuur ka samayso way yara adkaanaysaa sababta ma aqaan laakiin way yara adkaanaysaa inaad kambanida waaweyn haddaad qualified u tahay maybe laakiin inaad shaqo ka hesho way yara adkaanaysaa xogaa challenge ku dad badan shaqo ka heli way jiraan laakiin intaan baaritaanka waday way yara adkaanaysaa marka waxaan isleeyahay waxyaabo fara badan oo aan wanaagsaneyn oo wadanka Oman ku wanaagsan way jiraan waxyaabo ku wanaagsan way jiraan waxaas oo dhan waxaan ku sheegay muuqaaladii hore individuals wadan walba si gooni ah uga hadlay oo playlistiga YouTube ku jira ayaa ka helaysa marka muuqaalkan oo ahaa muuqaal aan ku wada sheekaysanaynay oo aan doonay inaan dib ugu soo celiyay dabcan wadamada aan ka sheekaynaynay iyadoo mar dhow aan ka hadli doono wadankeena Soomaaliya oo in badan ay ugu tiraadeen maxaa wadamada janabta uga hadashaana way soo socdaan insha Allah tacaala marka kamid noqda asxaabta dabcan anigu waxaan isleeyahay mahmaahda Soomaalida ee dhahaysay meel ama ka muuqo ama ka maqno social media maadaama dadku inta badan ee waxyaabo negativity ku soo gudbiyaan waxaan ku dadaali doonaa insha Allah tacaala wax idin anfaco inaan soo gudbiyo hadii Ilaahay raahdo marka ku xirnaada dadka la sii wadaag insha Allah tacaala si channelku uu noqdo channel aad wax ka faa'iidaan markasto mararka qaar waxaan keeni doonaa dad aad wax badan ka faa'iidaan insha Allah tacaala oo aan isleeyahay podcast ahaan interview uga qabo boqolkiiba 80 ku dhawaad dadka channel soo boqol subscribe ma saaraan way daawadaan way iska tagaan si shaashada kaga muuqata marka aad baadi salaamay muuqaalka xiinta kulmayno السلام عليكم ورحمة الله وبركاته haddii aad ka mid tahay dadka farakutiriska ah isticmaala social media ee jecel in ay daawadaan amaba ay dhageystaan wax anfacaya waxaan ka codsanayaa inaadan iloobin in aad subscribe saarto channelka Xasan Sunni sababtoo ah waxaan ku dadaalaa in aan soo geliyo halkan wax dadka anfacaya waxaan ka fogaadaa entertainmentiga iyo sidoo kale siyaasadda ka hadalkeeda waxaan waqti geliyaa muuqaal tayar in aan halkan soo geliyo waxaad ogtahay marka muuqaal la diyaarinayo wuxuu u baahan yahay inaad script qortid wuxuu u baahan yahay inaad stuudiyihi meesha ku duubi lahayd aad diyaarisid wuxuu u baahan yahay waa mid ugu dhibka badan inaad editing ku samaysid waxa soo dhan muuqaal aad gelisay haddii ka war dadka ay ka faa'iidi waayeen waa dhibaato marka waxaan ka codsanayaa inaad channelka ka mid noqoto asxaabta ku taxan sidoo kale like inaad saartid sababtoo like waxay naga caawinaysaa muuqaalka in dad badan YouTube uu kula taliyo in ay daawadaan waana qaabka algorithm YouTube uu shaqeeyo sida shaashada aad ka aragtaan boqolkiiba 81 waa tiro aad u badan dadka daawada muuqaalada way iloobaan in ay channelka subscribe saaraan xumaana ma ahan dadku waa wada mashquulsan yahay muuqaalka ayuu qofka bilaabanaya wuu dhameysanayaa hore ayuu u soconaya marka waa sababta keentay muuqaalkan dhaxtaalka ah ee xasuusinta ah inaan idin la wadaago sidoo kalena ha iloobin in aad ugu yaraan 5 ruux aad muuqaalkan WhatsApp-ka kula wadaagtid si ay iyaguna wax uga faa'iidaan